dowladda Mareykanka ayaa isliintii xayiraad cusub ku soo rogtay saraakiil Chinese ah sababta oo la xiriirta maamulka madaxweyne Trump ayaa maalmo uga harsan yihiin xukunka isagoo u adeegsanaya cagajugleyn inuu cadaadis ku kordhiyo Shiinaha taasi oo u muuqata siyaasad ay si naadir ah uga midaysan yihiin madaxweynaha la doortay Joe Biden oo isna muujiyay in uu sii joogteyn doono in uu si adag ula macaamili doono talaabadii ugu dambeysay ee maamulka Trump waxa uu ku sheegay in uu hakinayo hantida Mareykanka taal isla markaana uu mamnuucayo in ay Mareykanka soo galaan 14 gudoomiyaha iyo gudiga joogtada ah ee golaha dadweynaha qaranka Shiinaha kaasi oo meel marinaya sharciyo kala duwan kayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka uu muujinayo waahibay Ibrahim Ismaaciil Star TV magaalada Hargeysa.